أقاسمها فولينتا كوميشن كحكمينتا أريس كعب شكور إسماعيل مومن يوفتي بلارن وهو قامين يو ومقالة ذا كي قالي إيه دالك الروان دا كاقب قالي الشرك أريس كي يعود الرضا لك لقاضو إقارات دا أفريكا وكدا عاي مقالة ذا سي كاسي هو اللبضي السنبا حالمر لقبتو أي وحكو وهلين إيه أقاسمها الدوينتي يدريال كبوكانكا سهرا محمد حسين سهرا بسباسو وفتيغان او كسو لابتاي شركاسي ايا كسو دقيق قرون كا دياردها اي عيقال واحنا كوار بحيي او جيدادا سعودال كاسي شركاسي اي كاقا قيب قلين مقالادا كي قالي اي دالك الرواندا اقا سيماها فلينتا اي كوميشن كا حكمين تا ايدسك عبشاكور اسماعيل مومن عاري هادان كورشي اغو هادان هورتا كسعونان كسو دقني واحنا كسوغان هاد اي ربوتكي كي قالوا أنه كان يبني وحن هالك أو تجني شركة عالم بيجا إيدس كي أفريقيا أو لسكي ميدي أدون كدن إلا تدابكون إلا سيدتكون أو فود عالم لسكي مادين شركة سي وحضارنا لبدي سنة ومر بالقبطة سنة كان كم حلو قبطة مركة كي قالي سواء هنو تجني نو حكم إذا لمبركو وحاجرة شركة كسوكو waxaa jira shirkad kale oo ama institution kale oo abaabula shirka waxa la yiraahdo Society for AIDS in Africa runtii xubin baan ka nahay kaas anagu ku mateleyna solnaka haana xubinta naga jirto Sahara waxaan mateleyna marka wadamada East Africa marka sharaf ma noo horta inaan ka qayb galno lambar ko kaas lambar laba inaan la kulano bal madaxdi xagga joogtay Africa community ga AIDS ka shaqeeya iyo kuwa kale caalamka ba iskaga imanay runtiina kulankaygu kasoko shirarkii aan ka qayb galeenay iyo researchadii la soo bandhigay ee la arkay wadan walba heerka uu ka gaarsiisan yahay AIDS-ka wixii uu ka qabtay cilmi baarisadii laga sameeyay waxaas oo dhan kasoko waxaanu shirar gooni gooni marka aanu la qaadanay Society for AIDS in Africa das aan member ka ahayn oo runtii aanu ka wada hadalnay inaan sidii ay iskaga kaashan lahayn arrimaha kobcinta shaqaalaha iyo kor u qaadida institution commission keegan iyo inaanu ka wada shaqeyno sidii aan u sameyn lahayn xarun cilmi baaris oo wadanka oo commission ku leeyahay ay si nooga taageer lahayn maadaama wuxuu dhan ay ku saabsan yihiin badana shirku oo cilmi baaris ku saabsan yahay taana aad bay nooga aqbaleen waxa kaloo ku rajaynaynaa inaanu naga codsan ku marti qaadno dalka sanadkan cusub horaantiisa inay noo yimaadaan isla markaana arkaan shirkan weyn labada sano mar baa la qabtaa hadda 2012 waxa ku guuleystay dalka Uganda ayaa ku guuleystay in lagu qabto laakiin ka dhexe labada sano waxa la qabtaa shirar gaagaaban oo sanadkii ama 3 jeer oo kale ama 2 jeer la qabto marka waxaanu ka wada hadalnay inaanu bal shirarka laftigoodu Soomaaliland sidii ay loogu qaban lahaa oo martigelin lahayd maadaama horta kuwa waaweyna tartanku xoogan yahay kuwan yar yar in lagu sii qabto aad bay diyaar u yihiin waxa kale oo la kulanay food ka socotay iyaguna Center for Disease Mareykanka oo runtii ah centerka ugu weyn ee cilmi baarista arrimaha xanuunada HIV-ga iyo kuwa faafaba iyaguna waxaan iska codsanayna ay naga caawiyaan ama iska kaashanno sidii kor loogu qaadi lahaa marka isla cilmi baarista iyo waxyaabaha macluumaad badan oon kala baranayno iyaguna inay noo soo diraan oo aan xaggaaba nagu marti qaadaan waxa kaloon la kulanay iyaga laftigoodu shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara dawooyinka ARV-ga leera ama ay qaataan dadka xanuunka la nool oo ay shirkad weyn oo jayna ka mid tahay iyaguna ay yiraahdeen inay nagu marti qaadaan sanadkan horaantiis inaan ku booqano warshada laftigeeda ayna noo heli doonaan sidii ay nooga caawin lahaayeen inay dawo bilaasha way dawooyinkeena kale waxa soo saara Global Fund ka caawiya marka iyaga laftigooda way xiiseynayaan inay dalka soo kordhiyaan oo waxaanu doonaa marka inaanu insha Allah u geyn doona marka dadkii ay khuseysay oo inoo inaga laftigeena ah faa'iido wax kaloo soo baranay inaanu
wax la kala barto bal commissioniskii Afrika iyaga laftigoodu fursad aan u helay in meesha balka isku wada yimid ay yimaadaan commissionadii Zambia jaarkeena Zimbabwe Kenya Tanzania Ghana oo aan iyaga laftigooda isku aragnay ee Djibouti fuud ka socday oo iyaga laftigooda aan wax kala barasho sanadahan sanadkan cusub aan bilaabi doono wali Zambia ugu soo horeys inay yiraahdeen inuu wax suumaan inaanu Zambia ugu tagno commissionkii aragno xiriirkii weynayno den iyaguna wixii aan kala baran karno kala barano hay'ada kale oo iyaga laftigoodu sameeya cilmi baarisyada oo South Africa iyo ka socda waan la kulanay laftigoodu inaan markaa xaggii cilmi baaristan xoojin waayo waxaa aad inooga xaggii cilmi baarista shirarkana waxay daaran yihiin waa sidii loo xoojin lahaa cilmi baaris waa cilmi baaristu waxay xoojisaa ama keentaa ama soo saartaa xogta dhabta ee jirta Mukhtar Ismaaciil Cali Telefishanka Universal Hargeysa.